مدحوينا سومالي لان احمد محمد محمود سيلانيو يوفتي دي بلاد نيدو هو قامين ايه يكسوغنا مقالة دا عير قابو ايا كلان لايش مدح دقاميت كالا دواني قبل كسند وحقارت كوضياشا قدية دا هير قران يهير قبل قرمت كابارها ايا مسوليين تا قبل كيه دقم دا عير قابو وحينا كلان كاني كاقوضا هاد لين هير كحالات دا باري دي قبل كسند ايا سيدي لو تا كلان لها داد كابارو وحي اللين كلان كانو سا عدب بدن قاتي ايا مركي وصور دا مادي وحاور باهي تبرحاد دا اقل كمد تحتويدا اي مقالة دا عير قابو كلاهد لي وزيرك وسارة دا ورفافين تا سومالي لان عثمان عبد الله السحرديد عداني مدحوينا جمهورية دا سومالي لان احمد محمد محمود سيلاني وفتقي بلادنا ولسعودي وحايا لكل مين وحدا شركا كاسو بحين قدقا عبارها قدقا قرمتك ايا تاكلين تا عبارها قبل كساناك ايو بران ايو ايا مدح رقمات قبل كساناك شوغي هدي يهين بغره هدي سلادي يهين ايا هدي عقالي يهين وحاكرو هالكا ايقنا وربحين ايو حوغا كتش ciidiyay duqa magaalada ama mayorka magaalada Ciirgaab Ismaaciil Haaji Nuur ee gudoomiyaha gobolka iyo rag dad kale oo farabadan oo runtii ka waramay abaaraha baan ee saameynta ku leh Jamhuuriyadda Soomaaliland oo gaar ahaan gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan waxa halkaas ay ka warameen nin laha 9 tir oo aariya oo 900 oo neef oo aariya oo maanta reerkaas 80 wax ka yari ay waarsan yihiin 80 kaas laftooduna aan la garanayn goorta ay bixi doonaan oo ay khatar ku jiraan waxay ka warameen gabadh oo sheegtay guri shan jeer inay ka guurtay gurigii ay deganayd ay maxaa ku raadahay ay marba u hayaamaysay sababtay ay ugu guureysanay ahayd mar walba guriga ay degan yihiin baqtigii xoolaha oo ku batay dabeedna ay uga baqatay caruurteeda ay wax yeelaan waxay ka warameen oo si balaaran ay u maxaa ku raadahay uga warameen yacni abaartu inay baahsan tahay waana meel qura ku ekeyne gobolka Sanaag waa gobolada dalka ugu waaweyn qaybo fara badanna leo dalka intiisa kale ka duwan abaartan ay tahay mid runtii saamaysay gobolka oo dhan hadduu banaankii xooluhu ay ku dhaqmi jireen uu yahay oo dhan hadday buurihii tahay iyo hadday xeebihii maxaa ku raadahay intaba ay tahay oo maxaa ku raadahay ay soo gaadheen tan ay tahay mid isu runtii ay ku tilmaamayeen isuma ciirsato maxaa ku raadahay abaar ah oo ballaaran cismaan cabdulaahi saxardiid cadaani wasiirka warfaafinta soomaaliland oo ka hadlayay qodobada laysla qaatay ayaa yidhi waxaa laysla qaatay oo lagu sifeeyey waxa gobolkan kaga aadan ama guddiga qaran ee guddida gurmadkii abaaraha ee heer qaran ay gobolkan ugu soo dirtay saamigii iyo wixii uga gwaayay maxaa ku raadahay waxaanu maanta gacanta hadaynu dowlad ahaan ay tahay aanu ku haysan waxaa laga wada hadlay waxa weeye inuu gobolku isku tashado inay degmooyinku isku tashadaan inay tuulooyinku isku tashadaan oo inta aan la sugin cid walba hadday tahay magaalooyinkana sakad loo xisaabo waxaa kaloo laysla qaatay oo laga wada hadlay in cod midaysan gobolka Sanaag hadduu baran yahay iyo hadduu maxaa ku raadahay intiisa galbeedka Sanaag yahayba ay cod isku mid ah ay baaq u jeediyaan qurbajooga gobolkan uu leeyahay oo ay ka qayb qaataan qurbajoogaas maxaa ku raadahay taakulaynta abaaraha gurmadkii taakulaynta abaaraha Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Telefishinka Caalamiga Star magaalada Ciirgaab.